ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، واخرجنا به من الظلمات الى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدرجات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء. وأنا شوقنا حبالها وحن نمي أسكا مرحوم جيف عاقل يوسف عبد الديرية وحق كسو دقي حالي هيا نمان تشوقنا وحاو كم إذا وايي لك ومدة وحاو كم إذا جيف أفكي آتك وقيمها بدنا يدد كان يولها وحاو كسو تنا نبدا يسكو هينتا ددك أيو آدو كسو تنا waxaan rajaynaynaa inna waxa uu ka qaataa dadkan dhexdiisa xumuu ka qaataa inta uu xilka u hayo qofna wanaag buu ka qaataa. Waxaan rajaynaynaa inuu ahaa qof wanaag ka qaatay dadkan dhexdiisa. Wuxuu ka mid ahaa raggii u dambeeyey ee nabadda ka dhaliyey shaqaaqooyinkii ka jiray bariga Sanaag, bariga gobolka Sanaag hadday noqoto, dhinaca reerihii isdilayey iyo dhinaca haddii alla yidhi dadkii xafiilanku ka dhexeeyey labadaba. Waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiinaynaa in ilaahay u naxariisto, in ilaahay godka uga dhigo god janno, ilaahay uga yeelo qurfatun min qurafi aljanna, allaha uga yeelo innaga iyo dadkii uu ka tegey oo dhanna iyo qaranka Soomaalilandna ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasal allahuma calaa nabiyina maxamed. Kulli nafsi taaqat mowt. Dunidan waa lagu kala horeynayaa, taraasid baa lagu yahay. Maalin qaar baa soo dhalanaya, maalin qaar baa dhimanaya, maalin qaar baa xiroonaya. Marka waxa weeye halyey adag baa maanta dhigtay Yuusuf Cabdi Diiriye. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan, waxaana ka tusaale runtii ummadda u timi ee kasoo qayb gashay ayaa ka turjumaysa inuu ahaa أدور آدي آدي ونقصن إلهي نحرز جناك ورب إنا لله وإنا إليه راجعون. قل نفس داغة موت إنا لله وإنا إليه راجعون. هلكم وحانو توقنا مانتا آسكي عاقل يوسف عبد الماعون وحالي كوغير يوري مقالة هرقيسة وحان هلكم ربعينا تعسيو قدر قويسكي سي إيا قرابة دي سي عروتي سي إيا حاسكي سي إيا ولاليه وانا تير مانتا نقبحي عاقل كنوحو أها nin aada noogu qaali ah oo inta badan noloshiisaba ku dhamaystay sidii uu nabadda iyo nabadgelyada uga shaqayn lahaa, oo deegaanada bariga ee Soole inta badan colaaduhu joogaan buu aada uga shaqayn jiray. Markaa runtii aniga weliba geeridiisu aada bay ii taabatay, oo wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkiina uu ahaa, annaguna saaxiib baanu ahayn. Shaqsiyana dee nin abaal igu labuu ahaayo berigii dhaweeyd ee tartanka iyo doorashada adag aan ku jiray waa raggii aadka ii garab istaagay. runtii waa tiir naga baxay oo annaga degaan ahaan maanta kulli kaalintiisii way nagu banaanaan doontaa insha allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in cid khayr qabta ay halkiisii noo gasho inuu buuxiso. Ilaahayna waxaan uga barayaa inuu jannada geeyo, xabaashiisana qabrigiisana ilaahay u nuuriyo. Waa aragtaana inuu nin wanaagsanaa. Waxaad ku garanaysaa waxaa khalqi jooga maanta aad arkayso, weliba dadkiisii iyo deegaankiisii baa ahayn cid walba ay isugu timi. Markaa ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannada geeyo. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
waxaan joognaa geeridii ama aaskii chief caaqil yuusuf cabdi maacuun oo aan naqaanay muddo dheer nin nabadoon ahaa nin waayo arag ahaa nin islaaxay nabadgelyada muddo dheer ka shaqaynay ahaa waxaanu maanta ay noqotay wakhtigiisii waxaanu inay samiriye iimaan saadiqa ilaahay ka siiya dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo annaga iyo cuqaashii uu la shaqaynayay somaliland oo dhan iyo dhammaan muwaadiniinta waddanka oo dhan ilaahay samiriye iimaan saadiqa haynaga wada siiya marxuunkaa geeriyooday innagana ilaahay haynooga daba naxariisto waxaanu ilaahay uga baryaynaa marxuunkaa geeriyooday jannatilfirdowsa ilaahay gaadhsiiyo in camalkiisu jannatilfirdowsa u gooyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in cadaabulqabriga iyo dhibta oo dhan ilaahay ka ilaaliyo ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo jannatilfirdowsaan ugu ducaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun maanta waxaanu joognaa aaskii jiif caaqil yuusuf jiif caaqil cabdimaacuun oo xalay ku geeriyooday magaalada hargeysa jiifku wuxuu ahaa raggii taariikhda ku lahaa somalilaand iyo dhammaan gobollada sanaag iyo sool wuxuu ahaa isaga iyo aabbihii oo jiif caaqil ahaa iyo walaalkii oo jiif caaqil ahaa dhammaan waxay ahaayeen qoys ka caana somalilaand oo ku suntanaa samaha iyo wanaagga qarannimada somalilaand raggii wax ka soo dhisay buu ahaa raggii nabadda gobollada aadka uga soo shaqeeyey buu ahaa waxaanu leenahay ilaahay ha u naxariisto jannatu firdowsana ha geeyo runtii kaalinta aynagu bannaanaatay cawilkeedana ilaahay hayna siiyo cawil khayr qaba haynoogu beddelo waxaanu leenahay caruurtiisii xaasaskiisii ehelkii iyo dhammaan ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo isagana waxaanu ugu ducaynaynaa jannatu firdowsatul aclaa halkaasaa la wada marayaa nin caaqila nin xildhibaana nin wax kale ah halkaasay naga wada dambaysaa waxaanu leenahay ha loo cibro qaato innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay subxaanahu watacaalaa samir ha siiyo eheliyadii uu ka baxay jiif caaqilku marxuunkana ilaahay subxaanahu watacaalaa iyo meydkana ilaahay ha u naxariisto ilaahay dembigiisa ha dhaafo wanaag badan baa u dhacay markhaati badan ayaa u dhacay oo wanaag uga markhaati ahaa inuu nin wanaagsan ahaa samahana ka shaqayn jiray ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaalaa tafaawulkaa wanaagsan iyo malaha wanaagsan ay muslimiintu ka bixinayaan inuu ilaahay ugu rumeeyo samirkiina inay ehelkuna inay samraan oo dhibtaa ku samraan ajar bay yeelanayaan markay ku samraane ayaan iyagana u dardaarmaynaa ciddii wuxuun ka tirsanaysa ee mas-uuliyaddiisa u geysa ee xataa isagoo qabanaya oo wanaajinayo islaax uga jeego iyagoo xumo u arkayay waxaan usoo jeedinayna inay marxuunka iska cafiyaan ciddii dayn ku lehna waxaan usoo jeedinaynaa ee heeladiisa isa ugu dhaqsaha badan ay ula soo xidhiidhaan haddii kale camalkiisa ayaa u deldelaan doona waa tacsir runtii dad badan taabatay anuu jiiddaasaan kasoo jeedaa abtiyadaybuu ahaa ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxaso jiifka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt ilaahay subxana sida noo sheegay dhammaan nolosheenu waxay ku eeg tahay maalin waana la wada dhimanayaa dhammaanna naf waliba way dhadhaminaysaa geerida yuusuf ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto maanta ayay ahayd wakhtigiisu ku ekaa aaskiisii baynu joognaa marka hore waxaan halkan taxsi uga dirayaa nin qaran buu ahaayo qaranka dhammaantii uu ka baxaye dhammaan qaranka somalilaand jamhuuriyadda somaliland qaranka somalilaand khaasatan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan madax dhaqameedkii ay wada shaqaynta lahaayeen waxaan leeyahay marka hore ilaahay subxanahu watacaala dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo dembi dhaaf iyo maqfirana allah ha siiyo waa nin qaali oo qaranka ka baxay dhammaantii waxa weeyaan dee saacaddiisuunbuu baxaye ilaahay baa subxana wa tacaala qadaray waxaan leeyahay dhammaan qaranka waa ka tacsiyeynaynaa shaqooyin fiican buu u soo qabtay dhammaan shacabka reer somaliland iyo deegaankii uu ka soo jeedayba wax badan buu ka qayb galay nabadayn wax badan buu ka qayb galay sulux wax badan buu ka qayb galay heshiisiin iyo islaax dadka dhexdiisa dhammaan waxaan leenahay wuxuu soo qabtay miisaanka xasanaadka allah ugu daro ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo wax khayr labuu ka shaqaynayay madax dhaqameedku inta badan waxay ka shaqeeyaan sulux ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wasulxu khayr wa uxdirat ilanfusu shux markaas shaqada uhayey ee ixsaanka iyo wanaagga
الله هو قدام بدافو إلهي هو قدام بدافو لما أنت نسمي لي إيمان إن الله هو إنا إليه راجعون مدينة هو إلهي سقى باقي أهارية ما هل كان نشوفنا هو حواشي أما آسكي شيف عاقل يوسف عبد الماعون قال له كان فردوس هو قدام إلهي وين قادر كان فردوس هو قدام والله هو نحرسته أذي وين أذي قرر أبوها سيدا لقوة مرخاتي كعي نن كسوة شيدا قويس دقن أيوها oo isaga iyo walaaladii iyo aabihii bay maartay muddo ku soo jireen dhaqanka reer Soomaaliland dadkii ka soo shaqeeyay ahayna u qaala hawlihii nabadeynta iyo dib u dhiska ba maalinka maanta yaani kaalin weyn ka qaatay oo ka galay nin ahli cibaado ayuu ahaa sida dad far badan halka ay markaatiga ka fureen markaa nin nabada ka shaqeeyay ayuu ahaa waxaan leeyahay isagana ilaahay jannada firdowsaha ugu deeqo naxariistiisa allah ugu deeqo ubad iyo ooryo iyo guud ahaan qoyskii uu ka baxay iyo qaranka Soomaaliland iyo intii taqaanu dhan allah samir iyo iimaan ha ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yuusuf cabdi diiriye guutaale chief caaqil ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo xaaskii iyo caruurihii iyo faamiligii awowu ahay uu ka tegayna in samir iyo iimaan alla saadiqa ka siiyo annagana inuu naga siiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo innaa lillaah wa innaa ilaahi raaji'uun innaa lillaah wa innaa ilaahi raaji'uun innaa lillaah wa innaa ilaahi raaji'uun chief caaqil yuusuf cabdi diiriye waxaan leenahay ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo si runtii waxa uu ahaa nin qaaliya oo deegaanka uu ka soo jeedo nabadeynta aad iyo aad uga qayb qaatay wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay cadaalad iyo sinaan ummadda marka uu kala saarayo ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu naxariista jannada alla ka waraabiyo insha allah saas ilaahay ka rajaynayna aanu ilaahay ka baryaynaa waxa kale oo aan samir iyo iimaan leeyahay dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii magaciisa garanayay dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan kullu nafsi daa'iqatul mowt naf kastaaba way dhimanaysaa nin waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa ilaahay isagana waxaan leenahay godka ha u nuuro ilaahay jannada firdowsa ha geeyo ilaahay saasoon ka baryaynaa subxaana wa tacaala yuusuf cabdi maacuun wuxuu ahaa nin alla yaqaana maanta way naga hooseeyaa ilaahay naxariistana ha siiyo ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo isagana inagu markhaati baynuu nahay waxaanu markhaati uga nahay nin alla yaqaana oo wanaagsan oo dadka xumaanta ka shaqeeya aan ahayna wanaag ka shaqeeyuu ahaa ilaahay markhaatiga ha u aqbalo naxariistanana allah ha siiyo isaga iyo aabihii iyo inta lagu yaqaanaba nin nabadda iyo wanaagga iyo khayrka iyo deegaanku joogo uga shaqeeya buu ahaa wuxuu ahaa nin ummadeed nin qaran buu ahaa halkuu joogana ceeb aanay ka imanin kuwa iga ka dambeeya isaga hadda uu ka tegay ama ha dhalo ama walaalihii ama ilmaaradii ama saaxiibadii ama deegaankiisiina inay ku daydaan oo sida isagi iyo aabihii ahaayeen wanaagga iyo khayrka uga shaqeeyaan oo baan u dardaarmaynaa lana jecelahay isagana naxariistana allah ha siiyo allah inaga dhigo khaatimadeennana ilaahay khayr ku khatimo isaguna ehelu janno haayo moogtahay wuxuu maaragtay laa ilaaha ila allahu muxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam bay naftu kaga baxday nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka kelmadiisa u dambaysa hadday noqoto kelimatu tawxiid waa ahlu janna buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam dee aniga xagga horun bay soo marteen culimmadii baa joogtee marka kuwa markaa allah inaga dhigo allah inaga dhigo isagana moogtay sidaa moogtay marxuunka kuwa nebiga la jaara ee moogtay allaha ka dhigo allaha ka dhigo daartan uu ka tegay moogtay daarka wanaagsan allah ugu bedelo allah ugu bedelo allah ugu bedelo rabbana aatina fi dunya xasanatan fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam alfaatix bismillah